walla soo helay walla barki waa akoonkii hadhowbay ore leeba sheegin oo leelama hadino boodare helay waan cabdifataax boodari ayaa arrintan u istaagay oo guntiga u xirtay dad fara badan lala xiriiray oo gudaha dalka jooga gaar ahaan magaalada Kismaayo oo dad lagu kalsoon yahay ah godadka oo la qoday oo dhagax laga bixiyana dhib waayo waan ku wareegtaa waxay tabartay ee waan ku wareegana ushan waa ku taagsana anaa nabar kalena waa igu yaalla meeshan gumeerkan nabar weyno intaan la ega igu yaalla war wax iska xajiya war hooy war qabriga war iilka war xisaabta war hooy akoonkaaga aakhiro wax ku darso asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu kulanti wacaan oo wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinka hawl baan ku maqnaa soomaaliyay oo aad ii dirteen ilaahayna waa igu soo guulayay waxaan soo helay awowahilowle iyo ayeeyo lambarkoodii oo sax ah iyo akoonkoodii awowo dhakhtar baa la geeyey indhihii iyo arrimihiisii dhowr qofaa wax u dirdiray ishii iyo waxbaa hadda la eegaya oo jeeka lagu samaynayaa lambarkiisii oo sax ah iyo akoonka lacagta loogu dirayo qofkii da akoon ugu diraya qofkii soomaaliya joogana lambarkiisa saxda ah ugu dirayo qofkii dibadda joogaana amal banki wuxuu ku leeyahay akoonkaas ugu dirayaa adduun iyo aakhiraba waa liibaanaya qof walba muraadkiisa iyo wuxuu damacsan yahay iyo wuxuu ilaahay ka rajaynayo kii awlaad doonaya kii xaas xalaala doonaya kii reerku ku kululaaday kii kaba kuleyl qaaday gabadhii guurku u fadhiisan waayey ninkii guurku waxa weeye u cagdhigi waayey intaba ilaahay subxaana wa tacaala baa u dejinaya awlaadani qofkii ee ka xumaatay ilaahay baa usoo hadaynaya kii muraad leh wixii aan macsi ahayn ilaahay subxaana wa tacaala waa u furaya sadaqada waad ogtihiin meesha ay diinteenna ka jogto ya naf go-aysa oo malakumaadku usoo socdo oo rabo malakumaadku inuu ka dhammeeyo ayaa sadaqadu badbaadisa oo layihahda sadaqu la baxay waa waxaa qura ee wadka xitaa wadka malakumaad kuusoo masiibo kugu soo socotay le malakumaad waa masiibo kugu soo socotay waxaa keliya ee aad kaga badbaada ya waa sadaqada ya wax walba oo dhib kugu ah sadaqadaas aad kaga badbaadisa war wax iska xajiya war qabriga wax iska xajiya war iilka wax iska xajiya war cadaabka wax iska xajiya war yoomalbacadka maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay waa lagu weydiinayaa su-aal baa lagu weydiinayaa xoolahan iyo maalkan iyo akoonadan iyo talaagadahan iyo ubadkan iyo naqnaqan iyo qamshaxdan aanu ku siinay maxaad ka bixisay ya ilaahay dartii maxaad ku bixisay ya waxa aad soomaalidu waxa ay qabiilka ku bixiso oo qabyaaladda ku bixiso oo dagaalka ku bixiso iyo waxa ilaahay darti u bixiso waxa kun jeer yar oo misqaala darte waxa ilaahay darti u bixiso horta dhammaan ummadda soomaaliyeed aad iyo aad ba horta u mahadsanyihin aniga ilaa shalay ilaa habeen hore anba idinla mid baa lahaayo anigana waxbaad soo weydiinaysa anuguna dad baan wax sii weydiinay oo ilaa shalay waa wada howlaneen ilaa dohad falxamdulilah maanta waan kusoo guulaysanay gabdhihii soomaaliyeed ay la soo hadlay hooyooyinkii aabayaashii wixii ugu badnaa horta war dumarku waa naxariis miran wallaahi oo billaahi oo tallah waxaad youtubekayga commentiga waxa ka ooyayaa waa gabar soomaaliyeed ilaahu rabbi uu gabdhaha noo barakay oo ilaahu na soo haday oo ilaahu iyagana haday oo ilaahu soomaali soo haday hablaha soomaaliyeed wallaahi waa dhif iyo qaliil nin commentigaa kusoo qora anaa kafaalad qaadaya amaanaa wax siinay way jireen rag soomaaliyeed oo ila soo hadlay ila soo xidhiiday laakiin ma badna marka loo eego gabdhaha soomaaliyeed waxaa gabadh mid teenage ah war teenage baa ila soo hadlay under age ugundun kuwa aan weli qaangaarin oo naf soomaaliga jajabsanaya cid allaaliya cid telefoonkayga soo sisa garan maayo sababtaanu telefoonkayga youtubeka weligii ma soo dhigin waa ila soo hadshay af soomaaliga ku yar waa inan yar waa waxa weeye waa 15 jir miya ya awowahaas bay leedahay af soomaaligeeda boqolkiiba laban ka fahm marka gabdhaha soomaaliyeed ilaahay aan noo barakeeyo hore aan u sheegay iyagaanu ka dhiman weynay maantana waxaa ordayaa ee meel walba waxa weeye sadaqada iyo maqanaysa wanaagga iyo maqanaysa gobonnimada iyo qofkii baahan waxa guntiga diisha ka dhigay inta yare meel ugu jirta saa uga soo jiidaya waa gabadh ta iyaguna annaga naga sii jiidaane aanu faanne intaas waa intayadii waa wadhayadii yaray ya waxaad naga soo jiidaan baad sii jiitaan baan ka wadaa eegay marka waxaan leeyahay ummadiga soomaali awowa waa kan guuliga gobonnimaa ka dhacday aniguna waa nasanaya awowan insha allah waxbuu helayaa idinkana walwalka waa idinka baaya barnaamijkaa sheergalay allahaa alla ma yahay
برنامج كان شرقي مرة برنامج كان سنو دبو صن نقطة قفط بقى الصومالي أو الرادين هي أوين على الأركان مرة بقى مير والبا أفريقيا يا آسيا أمريكا برنامج كاتورة إسكارسية مير كشتا أشوكتن وكاو وكان دي بارو فين نيا دكتور بلجي يكون خاطر تلف كل خير بدل ما مركو ميجا تشوفي بحوي ما أدري وأكل أكون كيسي أكونكي أوو هضلية أكونكي ساهي استحقوق رانه لولا عبد الرحمن عبد النور أمن البنكي أكون نمبر وهل إبر هل صدح تضبع إبر تضبع إبر إبر شو نمبر كنا و لبا شن لبا لحسيدات سيدات صدن لبا كنت نيا أفر لبا يطمن شن شاشة ده اللي صدقية دقيست أوو أي إن ضد بدن أيك صوبعي سوما نمبر كي أنشا عينك صوبعي ها أي تتكلم وياك داونا يا محل هذا هاي. هل الخير بام فجينا. صح هل كان اللي قصوا عويد اللي مبرده ما دام. هل كان سعوي خير بام فجينا. إن شاء الله تعالى الله كبرك يا ولا ليه لو ما سنت. مقال لك إسباني أمل بانكي باكون طلوا غفر. قول يا جواني ما كان هذا كسر قول ديا در درودي دو يقاسي در تيسي والله جا واحد ربنا أو واحد يا يراس إري يكري أو نكجم يواي وحها. wuxuu yiri waa rabaa inaan iska tukado masaajidkayga iska tago dambay ii diiday nabar inta leeg baa wuxuu ka yaal halka boodada nabarka waa inaan ka qalla oo aan dhaqtar geyna indhaha waa inaan u qalla guri yar waa inaan u dhisna khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed khayr Allah haydii siyo liibaana ilahay awlaada iyo reerka iyo ninka iyo qabsha qabsha arrimaha ilahay isku fariisiyo ya gabadhay miyarada wax iska xaji miyarada wax iska xaji miyarada banaare mi yar la wax iska xaji warnina wadigana hadii reerkii weynaa xogaa yar ah eegay si aad mi yar yar ah u heshid mi weynta wax iska xaji aduuna ila holowada qoloba guulay ila holowada qoloba guulay halkaas awoowa laga xiriirayo awoowa halkaas laga xiriiray telefoonka lagu wareeray ee dadku ay ku wareereena Somnet iyo shirkada baaso habaar qabada wadanka wada joogan garan maay Somnet iyo xaal yidhaahda waa wixii gadan bay markaa deed mudada soo maqnaayay qurbaab qurbaab baa waa wixii gadan bay markaa si hadalku u yaraado odaga dadku waxay qaar leeyihiin ee telefoonka qofana Soomaaliga aqoon ba qabanay awow iska garaysaa waa qof weyna waa yara waa qof xanuunsan waxaan wari awlaadiisii horta odaga awlaad waa leeyahay sida wariyuhu sheegay waxa kale u mahadcelinaya wariye Idle ninka dhalinyarada Idle Maxamed digaale baa leeyahay oo maaniya dagaale meeso digaale aad iyo aad buu mahadsiyay خير الله كسيو أدينا أولاد يرهرك يشقد يقوم النمط إلهي وحنا كوري أفرط هذا كونا برواق أحد يقو يا أمة الصومال ربنا كوسو تعيش هذا الناس وجد بله أنا قوم وجانين ولكن إن اللي رأى وحنا كلام ما هتعلية حاشالي لين اللي بك حستي حمي هي ويا نكهر اللي يرضى يوريها يوري بتي فيك وكشغليني يلو فاسو يغلفت كل خير بس مين ونكر دليل هذا تيفي قاسوا شقية ووري لكن أمان هرت إلهي ما مهارس كله لكن نكر دليل هذا وأم هذا غينا سجوا مني ملء وشرف لي وكرامة لي بوسمي خير كان إلهي ملك وكهر يا مد بدن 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 إن شاء الله تيفي بدن بيبسط دوران نكاس هدي إلهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا ريال إن هذا الهلول اللي تشوفنا لمبر سمنت أيا إن شاء الله وجمعة هيد اللي دلوا ذاقني لمبر كنا هل كانوا كجرا dad badan lacag ugu soo diray ma sha Allah asaga haysta hada waxaan joognaa amal banki shirkada amal banki xafiiskeeda magaalada Kismaayo waxaan ku jirnaa mid ka mid ah xafiisyada shirkada adeer ma ka waakan lambarkiisa guuliyo gowli ma kala aad alkaas ay ku caawinaa adeer awelka baynu ka caawareyna biinillaahi ta'aala umada Soomaaliyeed meel kasta maanta hadii waxa soo bariya iyo silaca iyo rafaada iyo dhimasho iyo xanuun ma dhicin haddaynu gacmaha isqabsano oo walaalowno waxba isku ma hayno diin isku ma hayno dad isku ma hayno qadiyad kale isku ma hayno wax inaga dhaxeeya maanta mabda ummad Soomaaliyeed ku dagaalamayso loo oran karo mabda hebel war dadku diin bay ku dirina oo gaali islaam bay u kala baxaan dadku xitaa islaamka uu u kala baxaan shiici iyo sunni u si kala baxaan dadku qoomiyada u kala baxaan dadku af bay isku dilaan dadku dhaqan bay isku dilaan dadka dal bay dadku isku dilaan mabda allaale iyo mabda aynu maanta isku hayno afka isaga mid bayno diinta isaga mid bayno dad sunniyiina baan nahay ummadina maxamed baan nahay
soomaali baan nahay, isku dhaqan baan nahay, isku diidid baan nahay, isku cuntaynuna, isku urbaynuna, isku haybaynuna. War maxaan isku haynaa? War maanta aabe hilowlaynu haynaay? Imise aabe hilowlay, imise ayeeye, imise awowaa dayacan? Anuun baa dirqinaye dhaga uma dalooraan. Soomaaliya war xagee laydin wadaa? War xagee laydin wadaa? Qiyaamihiinni idinka qiyaamihii waa la gaarin, baa idinka qiyaamihiinni dhacay. Meesha iska qaad, meesha iska qaada qood iyo xarakadaba gaalay Soomaaliya, meesha iska qaad oo iswalaasho. Maxaa idinka dhacay? Waxaa laali waxaan isku haynaa iyo wax naga dhexeeya ma jiro. Maanta baa iyo hoogga rafaadka xanuunada gabdhaha Soomaaliyeed ee Soomaaliya jooga ee umul raacay ee kansarku ku dhacayo, ee xanuunadu ku dhacayaan, ee infekshanadu ku dhacayaan, ee la qalayo, ee beeha lagu ilaawo, aabayaasha xanuunsan ee meel walba burada iyo nabar ka soo baxayo, ee liita, ee cidda weysa aan haysan, iyo nimankan ganacsatada dhiigmiiratada ee farmashiyaasha intay furteen dawadii caalamka laga keenayay, ee gaalada Ilaahay noo soo qasbay dib dadka uga iibinayay. Ilaahay baanadu ku dhaashay bal Soomaaliya eega farmashiye kasta waxaa taala dawada United Nations-ka iyo qaramada midoobay iyo hay-adaha WHO iyo kuwa caafimaadka iyo UNCRT ay bixiyeen ciyaalka iyo dawada iyo dadka waaweyn loogu talagalay oo farmashiyadu ka buuxa. Nin farmashi haysta oo milyaneer Soomaaliya laga hela, nin farmashi haysta oo qof qalaya oo aan shahaado haysan Soomaaliya laga hela. Haddaynu dowlad lahaan lahayn, dowlad haddaynu lahaan lahayn maad waxaas ma dhacay? Umadii hay Soomaaliya wallaahi oo billaahi oo talahay baan inagu dhacday. Maantana inaan aabba loo yaboheen, anuguna inaan halkaa ka qaybiyeen, idinkana aanan waxa weeye naasaha idinka garaacin oo halkaa inaan sii jiidanin. Mar allaani marka waxaan soo dhakhtar ku tagi lahaa dhag qalliin hadduu u baahan yahay, hadduu isbitaalka la dhago u baahan yahay, hadduu dawo yar u baahan yahay, saasaa markaba loogu qori lahaa. Markaasuu iska tukubi lahaa xoogaagiisa yar maruq shaqeeyo ritayar noqdo, iska daaro nin weyn oo oday noqdo, waxa weeye qamqamkiisa usoo dhici lahaa, dowladiisa biiri lahayd, caafimaad kama fikirin, nolol kama fikirin, guri kama fikirin. Maantana adigu isbaad dhibteen oo inta yarada meel kugu jirta iyo markaa ooydo intaa aad maanta bixinaysid in ka yar baa dal ku dhisi kartaa oo dowlad ku dhisi kartaa. Laakiin waa markii gacmaha isqabsano wey wadajirka wax lagu yahay. Barnaamijka hal la sheergarayo qof walba oo Soomaaliya oo u soo gaara barnaamijkaas oo diin iyo iimaan loo damiir leh, yaa hasii sheergaray oo hagaasay shacabka Soomaaliya. Channelka subscribe saar, waxaan kaloo halka ugu mahad celinaya walaalkay marna saaxiibkay ah Cabdixaafid oo runtii aad iila shaqeeyey arrintan intii aan ku jiray oo howlaha aan ku jiray oo odaga awowe hilowle howlihiisa aan ku jiray aad iyo aad iila shaqeeyey. Waxaan leeyahay saaxiib, thank you, aad iyo aad baad mahadsantahay. Waa walaalkay Cabdixaafid Boodhar iyo barnaamijkan iftiiminta xaqiiqooyinka ku leh. Channelka subscribe ku saar, maxaa gacmaha ku haysta? Gacmaha maxaa ku haysta? Yaa daari ku yaana for subscribe ku saar, taaba meesha cas, siina shargaray khayr iyo baraka idin rajeynaya. Wixii asxaabay anigu youtuber baan ahay, idinkaan idiin shaqeeya, waa idinka xanaajinaya, waa idinka qoslinaya. Maanta haddaad xaaqdid baraankaa qoslinay eegi, yaan laysnicin, yaan cuqdada isu qaadin, anugu waxbaan afuufaa, halkaasaan soo fariistaa, aragtidaydaan ka hadlaa, shacabkaa Soomaaliyeed baan wacyigeliya, mar waa ka qusliya, mar waa ka xanaajiya. Eegi, wax laga yaabaa adoo xanaaqsan inaan kaa qusliyo, hadda eegi adoo faraxsan inaan kaa xanaajiyo. Marka nin shar iyo khayr balee baan ahay, barnaamijka si shargaray. Maalmo yar ka horeeyay ahayd markii TV-ga Universal uu baahiyey muuqaal naxdin fara badan leh oo ummadda Soomaaliyeed ka argagixiyey oo ku saabsanaa qoys Soomaaliya oo dan yara oo ku nool duleedka magaalada Kismaayo. Mahadiyaha ka gaadho wariyaha TV-ga Universal Iidle Aadan Maxamed oo asagu u tafaxaytay inuu muuqaalka baahiyey ummaddana uu tuso. Muuqaalkaasoo dadka badankiisu markay arkeen ay aad iyo aad uga daqradeen ayaa waxa uu tusaaleynayay waxa ku jiray arrimahan: oday Soomaaliyeed oo da'a oo 90 jira oo ari raaca aad iyo aadna u taagdaran duruuf fara badan ay ka muuqatay. Haddaba odaygaas iyo xaaskiisa oo da'a ayaa dad dan yar ah oo duruuftaas ay la soo kulantay, waxayna naga mudan yihiin haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoon joogno inaan gacan qabanno. Marka la isgacan qabto ayayna ummaddu ay qiimo iyo sharaf iyo karaamo leedahay adduunkuna macno samaynaya. Haddaba Abwaan Cabdifataax Boodhari ayaa arrintan u istaagay oo guntiga u xirtay. Dad fara badan lala xiriiray oo gudaha dalka jooga, gaar ahaan magaalada Kismaayo oo dad lagu kalsoon yahay ah.
فضلا وحنا ننكعو السنة يا ملك السؤال جوتان هذا لحي الثاني فيسبوك يساردي حال هاي يا هدي حال هاي تلفن كي سبق سوي حي لقارا الله وأروري لونا جارسيو أضيع الدع ذا بهن وكلا الظروف طاي كم وقت مركلة هي مرة بعد وحنا جعلنا نكون يندين ودم هذا عليه جارحان وريها إيد أو أسود دار فرب دار موجي إيه وليبا عرفته بودري إيه أنتي من خير كي إيه وراك جعل وحني إسكتاب شو سجاشن جرعة بهن وكلا إن أنا الظروف تا كدا ورنا طبعا سنتين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.